Ramadaanka waxaa lagu tiriyaa in ay tahay bisha ugu fadliga badan muslimiinta. Qof walba oo muslim ahna waxa uu badiyaa acmaasha khayrka ah sida sadaqada, quraan akhriska, taraawiixda iyo jamca uu masaajidka ku tukado mar walba. Qoys walba oo muslim ahna waxa ay ku wada furaan hal meel ayagoo aad u wada faraxsan dembiyadoodiina la dhaafay. Balse waxaa jira 4 qof oo Alle soonkooda uusan ka aqbalayn dembigoodana uusan dhaafayn. Maxaa ay kala yihiin? Muuqaalkan ayaan idinku haynaa daawasho wacan. qofka koowaad waa khamriye cabka kaasoo mar walba khamriga cabaya xitaa markii soonka la soo gaaro. qofkaasoo kale Alle soonkiisa kama aqbalo umana dembi dhaafo ilaa uu la imanayo toobad barax tiran. qofka labaad waa caasi waalideynka, qofkaasoona waalidkiisa adeecin marka ay duqoobaan oo ay garab istaagiisa u baahan yihiinna iska indhatira. qofkaasoo kale Ilaahay dembigiisa ma dhaafo, soonkiisana kama aqbalo ilaa uu waalidkiisa u baari sameeyo. qofka saddexaad waa qofka qaraawogeyska ah iyadoo Ilaahay uu leeyahay: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. سورة محمد الآية 32 و33. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. qofka afraad waa almushaaxin, qofka walaalkiis jara aanan xiriirin lana hadlin waqtiga dhibtu jirtana aanan garab istaagin. qofkaasoo kale Ilaahay soonkiisa kama aqbalo dembigiisana ma dhaafo. walaalayaal, bishaan barakaysan kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay hanaga dhigo, soonkeenana ha aqbalo, dembiyadana ha dhaafo. haddii aad ka mid tahay 4 qofna waxaan ku rajaynayaa inaad muuqaalkan kuwaana qaadan doonto. wabilaahi tawfiiq.